إن أي إلى على الصوص دي محيه تلوس ولها أمانك تترك شقيا بين أنتين هذا ونو أقول هذا إن أي مالك استا وحالك بين أدنى ما يفتش تأي تجاه فلم دولة واحد دي على طاي إن أي مر والبقى عم بحدا سيسو هذا هو ينتري هل كي قاعد كران أي كستا حن أصلا إن سي عن أول شقيا إن مركا كوردريش كي يروح حاجة يقوم مركز تبع إذن كو حرير كدولة دي مدعات كهية hay'adda safety children iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka Soomaaliland ka hawlgala ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagu xusayay maalinta gargaarka bilaantinimo waxaana kulankaasi ka soo qayb galay hay'adaha xukuumadda Soomaaliland u qaabilsan ka shaqeynta gargaarka bilaantinimo ay hay'adahani wada shaqeynta leeyihiin ugu horeyn waxa halkaasii ka hadashay Saacad iyo Cali oo ku hadlaysay afka hay'adaha ka shaqeeya gargaarka bilaantinimo waxaana ay ka sheekaysay muhiimadda ay maalintani leedahay waxay ii tahay maanta sharaf weyn inaan ka soo qayb galo kulankan la isugu yimid si loogu xuso maalinta bini'aadantinimada adduunka runtii waxa weeyaan maalinka u qiimo weyn dadka ka shaqeeya bini'aadantinimada marka maanta fursada waxaan uga faa'iideysanayaa in aniga u diriyo fariin saddex qaybood oo ay saameyn ku leedahay dadkan waxa la yiraahdo humanitarian ka shaqeeya waa koowaad dawladda waxaan u diriyaa fariinta koowaad oo ah maanta waxaynu ku noolahay xilli ay soo kordhayso xaaladan bini'aadanimo oo aad iyo aad maxay heetoy u badan waxaynu joognaa xilli maanta dunida ay saameysay qulqulado maxaa la yidhaahdaa siyaasadeed oo xasiloon darra qaar dhaqaale qaar maxaa la yidhaahdaa cimilada isbedelaysa cudurro aynaan hore u arkin marka xaaladda bini'aadanimo maanta lagu jiraa way ka badan tahay kuwayoogii hore marka waxaan halkan uga dirayaa abiil aan u dirayo dawladda in ay ilaaliso sidii maxay heetoy loo sugi lahaa ammaanka dadka ka shaqeeya bini'aadantinimada una ogolaadaan in ay meel kasta oo xaalad bini'aadanimo ay ka jirto ay tagaan waxaan halkan iyagana fariin u dirayaa adeegga deeqaha bixiya oo runtii aad moodo iminka dunida markay qalalaasaheedii dhaqaalo darro uu soo batay inaan culays la saarahaynin dhibaatooyinka ka jira dalalka soomaaliya oo kale ama somalilan ama geeskaba dhibaatooyinka ka jira bicos waxaa jira dhibaatooyin ka jira dalalkii deeqaha bixin jiray marka iyagana waxaan u dirayaa fariin odhanaysa runtii waxyaabaha dadka bini'aadantinimada ka shaqeeya dhiirigeliya waxa weeyaan inay gaadhsiiyaan dadka dhibaataysan caawimo arrinta saddexaad aan u dirayaa waxa weeyaan dadka ka shaqeeya bini'aadantinimada maanta waxaynu ku noolnahay xilli ay layman badan isku mulaaqmeen marka waxaan idinku dhiirigelinayaa oo maxay heetoy si aan gabasho lahayn idinku dhiirigeliya inaad ilaalisaan bini'aadantinimada inaydaan cid raacin inaydaan dhan raacin inaydaan siyaasadda ku milmin dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Faisal Cali Sheekh gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka iyo afooyinka qaranka Soomaaliland iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda qorsheynta Axmed Aadan Buuxane waxaana ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay gargaarka loo fidinayo dadka tabaaleysan iyaguna hay'adaha xukuumadda Soomaaliland arrintaasi kala shaqeeya ku bogaadiyey marlabaadka runtii dalkeenna waxaan la qabnaa mandaqadan geeska Afrika oo ay dhibaatooyin badan oo dhinaca disaasterkii khaasatan dhinaca abaaraha oo joogto ah dabaylaha cyclone-ta ah ama duufaanada daadadka ayaxa dababka dhibaatooyin badan baa runtii dalkeena ka dhaca dhammaantood runtii waa uga mahad celinaynaa roolka iyo doorka ay ka qaataan hay'adaha caalamiga ah kuwa qaramada midoobay iyo kuwa internationalka iyo kuwa localka iyo hay'adaha dowliga ah inta ay doorka ay ka qaataan aad iyo aad baan ugu hambalaynaa international community-ga ina caawiya iyagana waxaan leenahay baahidu runtii waa ay jirtaa sanadba sanad kaga dambeeyana way sii kordhaysaa waxa loo sii wada ayaanu leenahay waxa la sii kordhiyo marin dawladdu waxay diyaar u tahay inay mar walba gacan buuxda siiso hay'adaha humanitary halkay gaadhi karaan ee kastana ay u fududeyso sidii ay u gaadhi lahaayeen amnigooda iyo ka shaqeyntoodaba wararkiisaano dee abaarihii waynu ku farabadan yihiin dagaaladii waynu ku farabateen waxa odhanaba barakac bay keenayaan dadka dhibaatooda in wax lala gaadho oo noloshoodii wax laga taro waa ku waajib innaga dhammaantiinba nagu tahay marka inaynu halgamayaasha xusno aynu maalintoodaasi xasuusanno culayska dhibaatada haysa oo qaar ballaaf duuba
قارب للدلاء قارب للنباتية قارب حنثي وطن لقدعة إن النمالين تاسح حسوسنا ووح إنه وين وبنكسن ويان إن أنا قدرنا دور الصومال حاجة وحنكير تبني قاب كا ده تذا لقى قادو إفسن أيوجا يان كتبني يان كتبني مخلص صار مركب بنا نظام كله يقارن ما بينك ربط خلاص قرب oo dissemination kama kala u sameey dhaafii la soo ururiyay taasoonu aragnay anagu xogaa in desk work ay ku dul sameeyaan dad aan ahlu ahayn arintaasii taasoo keentay anagu iyo cabanayno oo Soomaaliland abaaro culus ka jiraan inay yiraahdaan saddex eeriyo oo kaliya oo laba inana xamar jooga ay qorqorteen oo kaliya ayaa ku jira Soomaaliland wax laga caawinayo ama humanitarian crisis ay ka jiraan arrinkan Nairobi aan u tagnay waxaan la kulanay Juwana waxaan la kulanay Abdul Mawla intaanan matqana imika jigada laga qaadin dood badan baan ka kalnay in xuquuqdii Soomaaliland loo helo lana soo diro cid verify gareysa waxa dhibaatooyin jira anaga iyo Nafor oo runtii Faisal Sheekh ka joogo gudoomiyeheedana uu yahay iyo waxaan loo soo diray hay'adda FAO ee UN taa u shaqeysa hay'adda FAO noqotay si fiican ma isku afkaranay arrinka dib u wada noqonay markiiba Nairobi kulankayaga dabadii halka Hargeysaan ku qabsanay runtii si fiican ma wada shaqeynay hadda waxa idin cadeynaya marka in xiriir wanaagsan oo wada shaqeyn dhab ah uu naga dhaxeeyo waxaan codsanaynaa si aynu u wada shaqeyno marka coordination-kaga uu hagaago markastaba idinku xiriirka dawladnimada adkeeya idinkuna nala soo xiriira hadda marka waxaan awoodi karnaa in talaabo kasta qaadno Ibrahim Jagar CBI TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121